mar kale ayuu qarxay dagaalka u dhaxeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dagaalkanna waxa uu noqday midkii ugu horreeyay ee si toos ah u dhexmaray ciidamadan oo muddooyinkii la soo dhaafay halkaas isku horfadhiyay. Haddaba heerkee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha halkaasi ka dhacay, ciidamada la kala qabsaday tiradooda iyo deegaanada hadda mar kale dagaalku dib ugu qarxay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo. Soo dhawaada muuqaalkii noo sheer gareeya. ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugnaa Ras Kamboni ayaa la xaqiijiyay in ay ka war heleen in ciidamo uu soo diray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha mar kale isdoortay ee Jubbaland ay soo marayaan deegaan la yiraahdo Marnaani oo ka tirsan Jubbada Hoose, kaas oo in ka badan 30 kiiloomitir u jira magaalada Ras Kamboni ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. waxaa la sheegay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay heleen macluumaadka ku saabsan in ciidankani ay soo socdaan in dagaal dabagalaha ay ku sameeyeen. intaas kadibna dagaalku waxa uu socday muddo saacado ah, waxaana halkaasi la sheegay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu suura gashay marka hore inay halkaasi ku gubaan 2 gaari oo ah nooca dagaalada. intaas kadibna waxa la sheegay in qaar ka mid ah ciidankii Axmed Madoobe uu soo diray ay gacanta ku dhigeen. sida saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ila kale oo ku dhow halkaasi ay noo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya waxa u suura gashay halkaasi inay ku qabtaan in ka badan 68 maxbuus oo la sheegay qaarkoodna inay ahaayeen ciidan markii hore doonayay inay soo dhiibaan, kuwana iyagoo dagaalamaya ee halkaasi lagu godoomiyo oo gacanta lagu dhigay. waxaa la sheegay sidaas oo kale in ay jiraan deegaano kale u dhow markaasi halka lagu dagaalamay oo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan halka xilligan ay difaacyo ka xirteen kadib markii halkaas iyagana la sheegay in dhaqaaqyo ay ka socdaan. deegaanadaas waxaa ka mid ah Sarajajab halka la yiraahdo, Oodow deegaan kale oo la yiraahdo, deegaanka la yiraahdo Macaskar iyo sidaas oo kale Kurtumaaley oo iyaguna markaasi ka wada tirsan Jubbada Hoose. halkaasna waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya markii ay heshay macluumaadka la xiriira in dhaqaaqyo ay ka socdaan in difaacyo halkaasi ay ka xirteen. dagaalkii waxaa la sheegay sidaas oo kale mar kale inuu dib u qarxay, laakiin ilaa hadda macluumaadka laga heli karo dagaalkaas iyo heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay ayaa aad u adag maadaama isgaarsiintu weli halkaasi ay ka jaran tahay. sidaas oo kale Jubbaland dhankeeda dagaalka ka dhacay ee saakay deegaanka la yiraahdo Marnaani ayay guula ka sheegteen oo telefishinka Jubbaland waxa uu sheegay in iyagu la soo weeraray kadibna difaac ay galeen oo halkaasi khasaaraha rasmiga aanay sheegin, laakiin iyagu waxay sheeganayaan dagaalkaasi in iyaga loogu horreeyo oo la soo qaaday. laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in dagaalkan Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay soo qaadeen kadibna dowladdu sidaasi ay khasaare ku gaarsiisay. ilaa hadda waxaa la sheegayaa dagaalo goosgoos inay socdaan, laakiin isgaarsiinta oo go'an ayaa waxay adkeynaysaa in macluumaad dhameystiran la helo. laakiin wixii macluumaad ay ku soo kordha wararkeena ayaan idin kula wadaagi doonaa haddii Allah uu dul raali ka noqdo.